بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي نص عدي الجبل وينص عدي كويشنيسكي كرنوع نوع من يعني حلينا إنك بروح نيجي نكويشنيس في راديكالس إس لقي هذا راديكالس جران سو راديكالس أو جران بعد كبار وش قيني ويا مرضى إس لقي ده دكان إنه واحد مهم إنه مش والله دكان إنتو ده بدن مهم معقول أوردر إنك والله دكان هدري له واحد مك هاي سنة إس لقي تم بينهم كويس سنة واحد اللي إكس واحد لابت هاي تو بلاس سكوير روت أوف تو ماينس إكس أوكي هذين تاور ريسوس هو قاعدنا تاور ريسوس هون إيه ده واحد هاي سنة إكس إيكوال تو بلاس سكوير روت أوف تو ماينس إكس بين هاي سنة واحد حاجة إني هرك سوق قاعدنا ترانسفورميشن أو فورمولا ما كنا بدينا فاريبل كل دون يو marka hore sa balas ki minus kale soo dhigi imeka x tan square ku jirta iyo x tan labadeed dhinac bay labeen space nagu jira tan simples form bay qorata tan bay noo bani halkii laga gaaro sadarada waxa samaynayna way isku soo dhigina toogan waxaana x minus 2 equal 2 minus x square root of 2 minus x variable combine from name ki square root ku jira hadii square root yahayna labada dhinac oo laba jeer baa la isku dhufanaya haddu kuyi fuud yahayna labada dhinac saddex jeer baa isku dhufanaya marka waxay noqonaynaa in horaba u aragnay square both sides square both sides dhinac weyn square garayna waxaan x minus 2 into whole square is equal to 2 minus x into whole square xagga halkan square garayno x taa laba jeer isku dhufo waa x square minus 2 laba jeer isku dhufo waa maxay waa plus 4 minus 2 times minus 2 waa plus 4 x iyo minus 2 na isku dhufo waa minus 2x level up marka waa 4x bay noqonaysaa marka halkaan ku celiyo 2 laba jeer isku dhufo x laba jeer isku dhufo waa x square minus 2 laba jeer isku dhufo waa plus 4 x iyo minus 2 isku dhufo waa minus 2x minus 2x kiba laba level up laba lagu dhufanaya marka waa plus 4x equal dhaha marka halkana square root-ki waxa isla baxaya square-ka maxay nagu soo haray 2 minus x bay nagu soo baxay okay select-tan waxay noqonaysaa quadratic bay noqonaysaa ciyaan baynu isku soo wada marinaynaa marka xaggan bay waxaan isku soo wada marinno waa minus 4 x plus 4 2 ga soo wareejiya minus buu qaadanay x tan soo wareejiya plus bay noqonaysaa equal 0 ayuu haysan okay collect like times intee la shaqo kala qaban oo la jabeeyo soo dhiganay collect like times power 2 ga wax u tala ma jiro kaas ba power 2 haye kan waa x power 1 kan waa x power 1 kan waa minus wata kan plus wata labadaas waa like times waa unlike signs iyagu way kala go'ayaan meesha minus 3 x bay noo baaqi noqonay marka wixii x power 2 wati iyo wixii x power 1 wati markaynu hubino yaani isku dhun bayno raayna 4 kan iyo 2 kan baan iga iswadeen iyaguna waa like times laakiin calaamadaha kala duwan ay kala go'aya meeshii waxay nagu soo dhigay plus 2 equal 0 to 4 ka weynay 4 ka weynay plus ka wati isla quadratic ay noo soo baxday waxaan dhana labada number marka la isku dhuftay nasiya plus 2 marka la isugu geeyay la kala goynay minus 3 nasiya isirada 2 maxaa kamida isirada 2 waxa kamida 1 iyo 2 ba kamida calaamadaha ay noo ee waxaan hadii ka dambeeyay plus yahay ka dhaxna minus yahay plus minus plus minus is it kana minus is kana minus iga miisaan marka minus 2 iyo minus x and minus 2 iyo minus 1 we suit again on minus 3 minus 3 go ku qulacsay satisfied we minus 2 marka minus 1 times minus 2 plus 2 labada isri macquul ku maxay waa minus 2 iyo minus 1 x to horgelay igno maxay waa 1 bas way kala raacayna waa ku kala xidhanaa x minus 2 iyo x minus 1 marka la isku dhufto intana soo baxsa saadraadeed intana waxay noo soo baxday oo noo laagtay gabi ahaanba intani x minus 2 iyo x minus 1 ba intani noo laagtay intan ba gabi ahaanba intani noo laag equal 0 dedna gaar 0 la kiisi x minus 2 waxaana x minus 2 equal 0 or x minus 1 equal 0 dedna inaga wareejiye ka waxaana x equal 2 or waxaan oranaynaa x equal kay naga wareejiyo 1 solution sadkii muxuu noqday x mar waa 2 marna waa 1 weeye
سؤالش اللي بعده ب ده طيب بلونه يعني واحد وين واي سكوير روت اوف اكس بلس 4 ايكوال 3 and then عن left hand side يعني هو بدحلي left hand side then عن right hand side then عن بقى إنه هو بعدين مفروض يعني عن سيمبلس فوق بقريها سيد رادي ضحوم مرة نام square both sides square both sides الله بدل إن عن square كرينا then عن نو square كرية x plus 4 into whole square equal 3 square 3 ولا بشر بنشوف فاينا dan maxay isla baxaya square root ka iyo waxa isla baxaya magaranaysay iyo iyo kana isla baxaya square root ka isla baxaya ee hadda doontaan si kale inu qori karno waxaan oran karnaa x plus 4 waxaan jiraa x plus 4 root square root kuwana fatuuha maxayna ku dhufanay jibaad taas ma ku dhufanay tuugan iyo tuugan isla baxay saadan dan it's okay si aan bidin barano karnaa marka aad anyway marka kana square gali square root ka baxay aan raamin tan ku soo ururino equal and 3 square gray 9 x to subject formula ka dhigo inigu wareeji x to maxay noqon tahay 9 minus 4 then x equal 5 iyaduna waa linear equation oo deha x jibaalkaygu waa 1 hal solution ay noo soo baxsaa kana x jibaalkaygu 2 waa laba qiimo ay noo soo baxsay islaygada en square root ku jira ama radical ku jira iyagana form ka soo madba shaqeynaysa hadda hata noqdaan ku yib xil sida jibaal hadday noqdaan labada dhinac ma sadex jeer isku dhufan ilaa sadex jeer isku dhufan ilaa sadex jeer isku dhufan way islaagada labada dhinac ay ku leedahay en islaagada way noqon doonaa ilaa ku yib functions kii bay noqon hore la waxa noqon hore dumiyada maxay leedahay xoga siira ardada xoga ku yira dib badan oo yara dhayr bay noqon hore insha Allah kasin ku wada doona dan xisaabta xisaabta ku doona salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.